bulshada degmada Arabsiyo ayaa ka cawday qaabka ay u socdaan diiwaangelinta komishinka doorashooyinka, sida faahfaahintaas uu ku soo diray Muuse Xuseen Xasan. Komishinka qaranka waxaan leenahay horta qalabkan inuu xun yahay oo qalabka ay tahay iyo inay hablahan yar la soo raaciyey tahay, labadaasi waa in la kala saaro weeyaan. Shacab weynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo ee gobolka Gable oo ka mid ah bulshadii ugu dareertay inay qaataan kaarka cod bixinta diiwaangelinta muwaadinka ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qaabka ay u socoto habka kaarqaadashada, iyagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta sare ee Komishanka Qaranka Soomaaliland inay wax ka qabtaan habka farsamada oo aad u liidata, iyagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii. Halkan waxaan ka jeedinaynaa cabasho, cabashadaasoo ah waxaanu ka cabanaynaa komishinka sanaaduuqda la keenay magaaladii diiwaangelinta. 5 sanduuq baa yaala halkan magaalada. Waxa weeyaan qalabkii ma shaqeynayo, dadka laftooda la socdaa waa ciyaal yaroo iska barbarado, waxay isma xidhi garanayaan oo ma shaqeyn garanayaan. Marka insha allah waxaan doonaynaa hawshani wax laga qabato aad gobolka dhammaantii, ilaa Gabeley ilaa Arabsiyo, degmooyinkii tuulooyinkii Gabi way wada cadileen. Maanta waa maalina dhaaftay weeyaan. Maxamed, maxaa ugu canbaad u malaynaysaa inay waxba kala socon waayaan? Waxay wax u kala socon laayeen waa xagga maamulka iyo farsamada weeyaan. Markaad ma dad aan aqoon u lahayn baa la soo raaciyey ayaad odhan kartaa markaad eegta say wax u socdaan? Haa, dadkan la socda aad aqoon uma lehe, waa dad la iska soo meelahan dhalinyaro meelahan laga soo raaciyo, wax aqoona ma leh, isku xidhkiiba ma garanayaan kombyuutarka iyo britinka. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay yaanu dhaliilaynaa. Waxaan leenahay dadkan si hawshan si degdeg waxa loo qabto. Maanta waa maalina dhaaftay. Ma oran karaa komishinka doorashooyinku si gaar u gobolka u cadaadinaya? Sidaanu arkay, sida gobolka gobolada kale loo eego, aad iyo aad baan u dhaliilaynaa dhalinyarada iyo dadkan loo soo xulay halkan ee la keenay. Aad iyo aad baan u dhaliilaynaa sistamka u yimid komishinku halkan. Komishinka guud ee qaranka waxaan leeyahay in wax badan isbeddel lagu sameeyo, si nidaam leh loo shaqeeyo. Waqtigii waa la soo gaabiyo, waxaa laga dhigay 4 cisho, dadkiina 4 cisho kaliya la wada diiwaangeliyaa la doonayaa. Qalabka la siitay ismale, qalabkani wali waa qalab hore oo gaboobay, oo qalabkii qalab hore oo gaboobay weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in hawsha wax laga bedelo sidan si ka fiican. Aad iyo aad way yartahay sida la isaga diiwa, saacadiiba qof la diiwaan gelinayaa ba 2 qof. Marka dhaliishaas oo dhan waxaa la iska leeyahay komishinka iyo maamulka dadka iyo maamulka marka goob joogayaasha meesha komishinka u jooga. Muddada la kordhiyo ood kaa ku cabataan masuurta kama noqonaysa? Maanta iyo berri hadday waxba kala socon waayaan, kulley waa loo baahan yahay. Waa 2 cishoona dhaafaya weeyaan. Maanta iyadu saasay nagu dhaaftay, berrina hadday saa kusii shaqayso dicidiis diiwaan gelinaysaa ma jirto magaalo. Marka dadkiina aad bay u badan yihiin. Miyaana ka wacnayn hadday qaabka u soconayso komishinku waxba aan u bedelayn inaynu gabi ahaanba iska joojino? Insha allah waanu ka fikiraynaa, caawa war baanu ka soo saari doonaa annaga oo isku noqonayna caawa ayaan warbixin ka soo saari doonaa insha allah hadii ilaahay yiraahdo. Dadka soo gurayay ee diiwaangelinta u qaabilsanaa ayaanu lahay ee dadka shicibka soo gurayay, taasi oo goobihii aanay waxba ka soconayn. Taasi waxa ugu wacan dadkii aqoon iyo cilmi lahaa oo ku shaqeeya ma jiraan. Sanaaduuqdii waa xidhan yihiin goobtii, imika aanu dadkii waa nagaa imika dib gurana ee xaafadooda ku celinayna dadkii aanu soo gurnay diiwaangelinta u diyaarka ahaa. Maxaa sababa in dadkii oo diyaar u ah in la diiwaangeliyo aad dib u celisaan? Waxa u sababa qalabkan la keenay ayaan waxba ka soconayn, dadkan la socda kuma shaqayn garanayaan. Waa wata aan waxba farsamadan ka garanayn, aqoon u lahayn dib u dhac. Imiga saaka Arabsiyo ayaan dhex joognaa, saacadda waxa laga inta isdiiwaangelisay ma dhanna 100 qof. Maxaa u sababa baad u malaynaysaa? Waxa u sababa qalabkan iyo aqoon, inaan aqoon u lahayn dadkan ku shaqaynaya. Baaqal u diraysaa marka komishinka waxa la yahay si degdega ha loo soo gaaro gobolka, tuulooyinka, degmooyinka, sida ugu dhaqsaha badan leh si wax loo qabto. Cabashada u weyna waa dadkan farsamada loo soo raaciyey oon aqoon u lahayn. Taa maxaad ku cadaynaysaa? Taa waxaan ku cadaynayaa imika goobo waxa jira, maxaad goob kasta oonu tagno inaan dumarkii ay isku hawlayeen ay iskula jiraan, oo goobta markaan tagnaba alaan leeyahay dumarkan kuma shaqayn karanayaan goob baal qalabkii. Marka bulshadii isdiiwaangelinaysa goob kasta idinle, dumarkan shaqada haya ma garanayaan? Taasaa dalil ku ah marka inaan qalabka ku shaqayn karin komishinka, waxaan u daranaa si degdeg ah in magaranaysa loo soo gaaro. Horta goobtan aan joognaa waxa weeye degmada Arabsiyo,
saaka qamsaan ka nimid dadkan soo gurane waxaanu ku soo horeynay arabsiyo toddoba goobad baa leed goobti koobaad ay ku soo horeynay waxa ay iskuulka qarka qarka arabsiyo wuxuu yahay lagu wuxuu yahay lagu waanu ka soo gudubnay goobtii dhexe waxaan nimidnay xanaanada dadkii baan u leenka gelinay gelin markii lagu jiray ayaa dadkii la soo saaray kana wuxuu yahay baa leeyahay marka cabashadeeda waxaan u gudbinaa commissionka weeyaan horta dadka aan waxaan hawshan watay xilis ka saaranahay imiga labadii goobada in soo maray labadiiba ma shaqeynayaan markii la yidhi anigu waxaan aaminsanahay in aan lagu shaqeyn garanayn horta qalabkeena bahalo wada xumay markaasi dee dad active ah oo wanaagsan oo garanaya la soo raaciyo waxaana waxa loogu talagalay dee 1 minute iyo 1 man in dee in lagu kala galade saacadii markaa inaan qofka ka soo bixin baa laga yaabaa imika markaa waa khasaare waa khasaare ha ma socono samaanta waa maalin na dhaaftay bay ka dhigan tahay markaasi in muddo la kordhiyo adey meesha agamsaha la yiraa waxaan soo maray iskuulka qarka ma shaqeynayo intaa waan soo lugaynay waliba waxaan imid arabsiyo xanaanadaan imid xanaanadina ma shaqeynayso waan kacaa ku fayay aniga inta yar ee lixaad kale markaas tan waa sideedde bahalaha naga hagaajiyay in maxaa sababa baa la yidhiidhi markii aad gudaha gashay ma wareysanay anagu meel lagu wada madaw yuun baan arkaynay markaa ma wareysan imisa saacadood joogteen saddex saacadood baan fadhiyay halka hooyo wax ka socdaana ma jiraan anan qaladina xitaa soo karsan aan carruurteeda qaladii u soo karay wax ka socdaana ma jiraan wax ka socdaana ma jiro agamsi arabsi qarkuna waa sidaa iskuulkii qarku aad baa maasanta Muuse Hussein Hassan Shamni News TV degmada Arabsiyo ee gobolka Gabeeley PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho Abka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.